deegaanada Soomaalida waxa dhawaanaha laga maqlayaa falal argagax leh kuwaasi oo u dhaxeeya qoysaska Soomaaliyeed ee ku kala nool Muqdisho iyo Nawaaxigeeda. Haddaba maxaa sababay inay soo bataan falalka noocan iyo kale ah? Dowladda Soomaaliyeedse tillaabo noocee ah ayaa ka aadan inay u qaado arrinkaasi dhinaceeda. Makarafoonka CBA ayaa la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyaga oona ka hadlayay fikradooda kaga aadan arrinkaasi. Runtii dhacdooyinkaanu waa dhacdooyin hore u jiri jiray dhaqanka Soomaalidana hore u jiri jiray. Aad baan ugu xumahay waxaasi wax la mid ah in hadda bulshada ku dhacaan. Waxaana hadda keenaya wax cusub maaha social media-ha oo hadda soo baxay baa jiray, laakiin hore way u jiri jireen. Waxaa sababaya waxa keenaya waa dhaqanka qofkii oo wuxuu dambiga markuu sameeyo wax walba ha noqoto, is not only tukama aha ama dil hadduu sameeyo, qofku aan ciqaabtii aan laga gudayn baa keenaysa. Marka waxaa keenaya dhaqankeenu wuxuu baahan yahay reform in lagu sameeyo oo wax laga bedelo, maxaa yeelay xaquuqda dadka ama dumar ha noqdeen ama rag ha noqdeen ama caruur ha noqdeen waa wax dhib ah. Oo waxaana qofkii dadkii dembigii daboolaya dhaqankaa daboolaya, taasaa sababaysa. Marka dhaqankeenu wax laga bedelo, qofkuna uu ciqaab uu helo mudan, macnaha waxa uu sameeyey dembiga uu sameeyey la'eg. Haddaan qofkii ciqaabtii laga goyn way sii soconaysa, inay sii baatan mooyaana yaraan meesha. Waa jiri jiray, laakiin dhaqanku wuxuu ahaa dhaqan markii hore ee ku salaysan ragga oo dumarku ay gubi jireen, biyo ku shubi jireen, dil ma gaarsiisneen. Laakiin hadda dil baa hadda yimid, iyo si fool xun oo ninkii waxa laga yaabaaba ilma uu dhalay inuu dembi ku sameynayo. Marka laba arrinba waa ku siyaadin kartaa. Oo waagi hore dumarku markay masayraan ayay nimanka gubi jireen, laakiin tan hadda cusubi waxaa siyaadinaya drug. Dragi oo dhalinyarada ku bartay, maxaa yeelay drug addicted bay dadkii noqdeen. Dragga la isticmaalay ayaa wuxuu keenay qofkii inuusan waxba kala garanayn, oo weliba dhalinyarada waxay waqti ugu fiicnaa uu ninka dhalinyarada ka fikiri jira weye future-kiisa, mustaqbalkiisa, inuu markay dembi galo waxaa keenaya drug oo waddanka ku badan. Waddanka drug wuxuu yahay waa hayo aad buu sarreeya, ama qaad ha noqdo ama xashishada ha noqdo ama wax walba waa la cunaa meel walba. Drug waa saa'id iyo khamri baa waddanka yimid. Marka qofkii maankiisii ma joog, haddaa maankiisii uu joogin waxaa keenaysa marka wixii hore dambiyadii yaraayo dhaqanka hore u jiri jiray balaas, iyadoo oo aan la ciqaabin qofkii. Qofkii dembiga galay lama ciqaabayo, ma jirto dowlad qabanaysaana ma jirto, dhaqan qabanayaana ma jirto. Qofku waa la furanayaa, marka bulshada uu ku dhex nool yahay, isagoo qofkii dambiyada ayuu bulshada ku dhex nool yahay. Marka maadaama aan ciqaab ka imaanayn, xataa uma noqonayso dadkii future-ka soo socday, dhalinyaradii soo socotay inay waxay ku waantoomaan ay noqoteen istaajiyaan. Dhaqankeenu waa dhaqan runtii dadku ay la qabsadeen dhan walbaba, dowladnimada ka hor imaanaya, bini'aadnimada ka hor imaanaya, wax badan oo reform u baahan dhaqankoo ka dhammaa. Waxa waafaqsan dhaqankeena diinta Islaamka waa wax yar wey, waxaa yar. Marka waxay u baahan tahay inay dowladdu la wareegto oo xoog la timaado draaga in awoodda la saaro wey. Dowladdu waxa ugu habboon oo muhiimka ay tahay draaga oo jaadka u horeeyo, khamrigu oo saa'id ugu badanaya, xashada oo nooc kastaba ah oo waddanka ku buuxa, inay waxa awood la saaro ayaa muhiima oo dowladdu ay arrintaa la wareegto. Oo ninka waa la soo qabtaa la dhahay, haddana wuxuu ku jiraa qol mukeef ku ah ee uun raaxaysan ooyaa ma fahantay. Aaw, cadaaladii waa ilmo agoonuu ka dhigay oo walba agoon iigu ahaanayn rajo ka dhigay. Marka cadaalad abaayo inaysan jirnaan arkiwanaa waddanka, ninaa la gubay, naagaa la gubay, ninaa la dilay, naagaa la dilay, maxaa keena sabab? Waayo waddanka oo ammaan ahaynin iyo xaq daraaba soo jirtaba eedana nimankaan saari lahaa. Waa qoftaan naxaa, waa xiniladaada way kuu dhexoosaa, waxay kuu dhalee. Marka inaad dishid maba hadaadaan anfici karin oo iskeeni karin, waa inaad iska fasaxdaa. Walaalay, ani adiga dhiiggaaga ma rab, ani dhiiggaaga inaad gelin aaba jirta. Laakiin qofkan lacag dartiisa amane maal oo naag maalkeeda in darteeda loo dilo uma u dilo. Adiga maa shaqaysatid marka xoolo naageed adiga nafta u dhaafinaysa. Waxaa waaye marka abaaya waddankan asaaba amni jirin, asaaba kala dambeyn jirin. Dowladaa la dhahaa dowlad maba jirtaba. Dowladdu hadday jirto gabadha todoba maalmood oo finisheer ku jirta meedkeeda oo waa ninka waa la keen maalinta allahay la duugay aaba inta lagu heeyaa waa waxay geysteen meel qabow badane iyagaaba daalac raacdeenba nin saleewaan eh ama nin oo sacad ah, hadda ka hor nin oo shiikhaal ah, nin sacad dilay maxaa isku keena marka? Waa laba qabiil, saleewaan iyo sacad ay kaliyihiin. Inaa oo aana camal ayba ka dhigeen sheekadii, maabaaba ka bixiyeenba, nin inay agtiisa oo gubeen ayba ka bixiyeenba.
لكن ودن كان الله حق الله تصلي لها ارمها نوحا بردين اسلاي هاي اقني بيو كل اقني ما تدو في عنا لها كان ما دعنا قفت الوقت ديلو ولا تردنا هاي بلانتا هاي دي برامش كاس او لفول لها كان ما تدعنا ما دعنا مركا ما دام ابني او دنيا هاي او ماسوك اي وحول بأي ابني او كجرو لبكا هوري انو سي سايد موجي منا فصايا دولد الفدرال كانوا حتى عمسنا الى ابني هنا سفي عام ولاجيان هذا كان السن لو هو ارتجل عفل كذا إن السمايو جبتها ومساكين وتبريرهين إن لو واحد دب آدي آدي وحنت هاي مركا كل تسعانة يبن لها وحن أوجا هاي جبتها إن لقى خلبين هاي دب كان لوكيستي وأنا كحنا كل جبدان جبتي أو لجوي نيك جبنا ما أنت وحن دولت كعسل هنا إن الشرعي أه أو توجش لو السمايو سير أبنيه أو برنامج كيسة أو قطص كله عطس قاسن يبان لها برنامجك وسوي جري بين معها هراء وسوي جري لكن ما دام هراء برنامجك وسوي جري أو هذا هراء دولة توصلنا في عنا أيس الجرين هذا دولة لهلاي مرك كله دولة ده إنه وحكة خبطة أرنتاس كله ماشى سير معنا وقف جرك تعدي لا يرى رك جورك سيدا ربطها أرت جورك ملاد دمي كرو ضرور معها تهذا كلام محل ده هي لابد قف si sharci ah haday isku guursato kulay dibno maxallahay waa wuu dhici kara bin aadna leeyahay laakiin talaabadaas waxa hadda xijin karto abnigiyo kulay maxallahay oo si wanaagsan loo xijiyo dibka saas lagu badbaadi kara mushraac ali nadir cba magaalada kan waa premier walad lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maareey kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.